는호연호선등taada u diyaara utubiya ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kugu soo dhaweynaya akatabada armiska shaqo qaran mudane madaxweyne ku soo dhawow
نستعين على أمور الدنيا والدين. مدحونا شمولية الصومالان دمان حبنا كرا وسيرة دمان تليا شقي دمضة قدوميش شمعضها عمود هرقي سيادنا كوميشن كحقوق الإنسان كقدوميها قبل ك سراكيش شقي دمضة قلب كسيدة كلا دون معلمين تا بربارتا شققرن دفاع السدحات دمان تينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ما هذا إله إنه شو تقولي أمين سيني معوين كفربضن أنا تري كرين وربحين هلق كآخرين مايو وربحين توه كويك تهاي أنتي مغال كأنه قارعني وها كدر يا كلية لبق ضب قدر وها ويان مها عصب إيو ما هذا لبضة ريو كلية ataqoor reeyo taa waxa cusub hawl kasto oo la qabanaya kama maaranto horumarin tayeyn iyo korbeyn wax lagu soo kordhiyo dafaca saddexaad waxa nagu cusub dhowr shay waxa kamida application key halkan aad ka arkayseen ee Play Store ka ku jira application kaas oo aad u fududeeyay kana saaray meesha wixii madmado ahaa soo gali lahaa oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo gali karo kadaada sodon ka dhaafayaan soo gali karin ka shahaadadiisu qaldan tahay aan soo gali karin waxyaalaha soo dhan application ka soo saxay waxaan noo sameeyay shirkadda Sahaltech oo ah shirkad wadaniya waxaan noogu sameeyay lacag la'aan bilaash oo tabarruc hadii la qiimeeyo application ka sameyntiisa waxa laga yaabaa inuu ku kici lahaa $100,000 wax ka badan aad baan ugu mahadnaqaynaa Sahaltech hawsha kaliya ee koowaad ee nala qabatay maaha hore waxay noola qabteen diiwaangelinta saddexdii dafcadood ee kala dambeeyayga diiwaangeliya iyagoo indhaha iyo ka qaada IRS-kii isticmaala maadeeda koowaadna waxaan siinaa shirkadda Kasoko wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaayin Axmed oo isagu waaxir ka mid ah wasaaradiisa ay yihiin
واحدة ديوانجلية مواطنيتها أو هوش أنا لقى بتاع قبل كستا يميل كستا يهب الله كتير اللي حد قبل شو جالس هو ديوانجلية يجوا واحد الله واحد خرج شأنه أنا جنگا بيحن هذا رقم هذا قيا وزيرك يو شركة دم واحد كلا نوع الصوب سنة كم حوية دفعت صدق هذا واحد برتين هاش الدجال كم واحد برتين iyo hubka fudud taasuna waa wax soo kordhay oo dadfadii ka horeeyaan qaadanin oo fududeynaysa inay noqdaan ciidanka yada oo qaranku leeyahay oo markii loo baahdo qaranka qorigooda ku difaaci kara waxa kale oo nuxu sba adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo waxa saameyn fara badan ku leh waxaan la yiraahdo warbaahinta ardayda shaqo qaran waxay qaateen koors ku saabsan warbaahinta iyo wadaniyada waayo markii hore waxa la iskaga jiray cadawga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita maanta cadawgu wuxuu ku jiraa media waxaan la yiraahdo social media waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen taana waxaa siiyay safiir ku xigeenkeena Ethiopia برخط محمود كاري وحكى الله كل عصبة حيرك شغالها وأنا هرو قادين شيرين وهل كم قاتين والله هو يمد وهذا شغاله هو تمد ويبرت حيرك شغاله عصب والله وسي تغبر إن بريت كم عالين مركز شغالها نقدان أي كل رقمان أنشح أو فر إيوه حيرك شغاله سيفي جنكيش كهوي قادين شيرين دفع دي كوريه وحنا سيفيك نيكيشن كان صدح دي دفعات مبيحيي معلمين كان عاد عمود كسعوتا وانو كسوها معنا بروفيسور سليمان انتا واحد دير ومانتا يقونا قلي جميتا ان الو داقيا نحل كان واسطح بقول يو تدبا اردي او ويلالا انتا شنطا بقول كان اردي وهاب الله وحي جو كان قبل لدا ليح دا قبل وحانا وحكوتها ببرتا كان عادها الدولي قاه ليح دا قبل كفران jaamacadda Hargeysa waa gabagabo jaamacadda Burcaan dhawaan baan soo xidhnay amood iyo jaamacadda kale waan tagi doonaa imi markuu u dhamaado tababarku waxay nala wadaagaan xafladan ah xiritaanka oo madaxweynuhu insha Allah inoo xiri doono aad baan ugu mahadnaqayna jaamacadana oo hawsha badan nala qabta oo iyagu hablaha haya macallimiinna aan ka soo ergisana markii aan u baahanno inahaas ayaa ku cusub هذان بين عكروا لي هذول كلمات ذكر عليها هاي المهندقة أبورته شقة قرن سيد ما جاي هذا الشيء جيو وشقة قرن هو ده ليه قرن كأول نبع كوا ده غير قاطع لما أنت قفوت وكل ليه هيبة ما وضت المام كرا لكن كل هاي السود ولدين كل جود وكوا ده غير قاطع وحنا بقوم هذا قيوم رئيسين يا دكتور سعد وزير كمالية ده أو يسوقوا هوشة عن قبل إن رودن نيكا فاينانس كريه أما وزارة فاينانس كريه سي هوشة نوفو زي أو أد نوع مش ده يا وزارة دي سو أد مارو ما عندنا قينا وزارة داري ما يقوده واحد هذا ديوان جليت مدني كه أو يجونا سيدا سو شغلي قو كاستا ديوان جليت لليرة دا سودن يدات بيس كه لوك هيديو نو هيا ويقول عن تفوها يا وآمنة يا جناح دار قوم عندنا وزارة دي وزير كبا وحنو ما عندنا دمان اللي دم ذكر الدول قرن كوردن أو إذا كسبوا كل إيه هاي تبى بركة يو تأكل هذا يو حربا وزارة ده عافماتك وزارة ده برشلونة امتحانات كقادة امتحان كأي لو صوت ترتمى يو ما هو ذا كوبي كرو وزارة وكو ذا تيران بدو اللي واحد كل هذا هاي وزارة دو اللي بيجي هاي كسر دولتين وسارد شقة جليتة وأريا كانوا قوم هذا قيوا هذا قعمت كوها يا للي يرد أنت هل كان شقة غير نصيب كوه شيء مو يعني أنت فراها بدن آن هلي نصيب كا كان هذا كسب حدا مواطني تا وحيو وضاريا كنا قرشة أي برايف سكتر كا كهول قلنا يعني أو برايف سكتر كوا عددين يعني سو بندقان فرصة لها شقة سي أي للي يرد ذاك لين شقة غير هلي يقولوا أوتر تمام aad baan iyagana wasaaradda shaqo galinta iyaga oo amaanayna hawsha ay wadaan waxaan rajaynaynaa inay mar dhali doonto waqti aan fogeyn ay mar dhali doonto oo inta shaqo qaranka shamooyaan inta kalena ay private sector ka hawlgeli doonaan aad baan hadal badan ima jiro
وقتنا وما لا فرما ذنبا شوكته هذا الكي يوتا شكوكو بي مهدنقا إيو يتل ما تاسون. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام يا مدح ويلها قرقة جمهورية سومال لان ودنا يموسم به عبدي كلها وسير هذا كهويت شغل قرار أخرية أسمها شغل قرار تلياش في جمال كردون ودرياش في جمعات بعض اللقاء بعض الصحافة ودرياش ما تحفلة قلت الله الله قمنا يا شغل قرار باشتري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام مقعي والمحاضرة رضي عليه وحاكم لها ذليتي سنة كسنة كيسة حفلتنا حفلة دي دي حال في قرية جمتها لو سحري أولي يكرتي يا كان حلي شغطة واتي سي سي ما تينا نقضو مسؤول يوغاك مدى وقالوا ذلك إما أول مرة ما يفهمه ما هذا هو حسك الله هذا لبعض الله على الحوين إن مدن مسلم عبدي أو مدن نقضي على رد يسناش هذا لك يهرمنك أقوات أنت أسكت كنتي وحدوني أنا وحدي كتبتو فايوينيكا لقد أحلي شغطرة بالحويني وسوتي هاي أساس كذي هلقو كيدا يهيبين تدن وسكو لي هاي كنا عماني هاي وخيا يوهو لي مركع دليتو هاي قصة وحدة جامعة لها وحا يقول جيحي قليل كودا أما سلطان أما عادل أنا وسيم شغلية أفكر على جري وحن عيني يا وسيم وحن تلي وسيم إبن وحن تلي يا سلطان إبن سيا شغلهم تاسع ولكم بي قاب كاي واحد جري شغلهم مرة أخرى حكم السي وماشي كسرتي دليلتي تهريب جتي لدرجة بدي لا يجتي ما كان دليل تو أي قصه هذا جامع على مدن أي درجة مش قويه بحكم كل جتي إلى تهريبان وواحد وضع إدبا ويا بابا ويا هنا أي بلا حد يتعب تاس من هذا هو بقتي برنامج شغال وحصلوا في البرنامج كان يقول حكمي قريان وحاجة وقصة علي إن قفوا وكنت مرضي قبيل كيسا حال بقفوا وقفوا من علي كرسولين وكوش هذا يكرا وقرر كيسا وقبيل كرشا سيدوك على البرنامج كان قلت لك لي سلحقلك دليرتا أقويها كايدر من لو يعادوا وقل عيه وقرانا تولى حيسا وحلقا يا مكي من لو يعادوا مكي من بورنا إنه سيد تقول أنت وهو من كي يبي برهن استحقاقك إسفاهك أقوى سويلاسك إسفرشادا اللي يبتع يبهم يبي برهن شكري أو برهن ما دام أن هاي مين طرق وأنا بقى كم لها ودلي يبتي يقول إزاي باجون كي أيكم بيه يدلي تماتي جوتان وحاول أن هاي مين طرق إلى أن هذه السلطة وأن كنت مضى حقه في البلدية وحالي يسمى لكي يقول لي أن أنا حي وليه قرن وأي أنت أصبح أيوك الدول وضلك كصوب حي أيام فرصة أهلي لكن سألني تريد سيسي وين أنا حي وليه قرن قليل تمام على هاي وحالي لقبها هاي كرتيدينا أو كلمتنا أقواتنا إن أضلنا سد على لسان وقولوا في لسان وحلوبة هي إن أصوات بكتان أهداف يقشيات ومرنات
إن سارتان مسؤولية يقول قف والله كريه كم مسؤولتي شغلة غيري غيري لكن سواء كم مسؤولتي دوما شغلة غيري غيري مرنا بارو حلم حلم غيار بالحوينة الجمهورية دا سوماري لان ودن يقول سبيح عبدي أو سلطان حلاب النمو حول كرنمو حرمر عدالة إيو حقام أمان آدي أهل وفاسته والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رب العالمين لا أبو عدي والحوينة الجمهورية دا سوماري لان ودن موسى حق موسى بيح عبدي حبنا أقول له سيدة تري ياشا إذا مضى ودوبي ياشا جامعة معلمين تا مسؤولين تا تببر ياشا كل يد عرب سك إيش قرر دل يرى لما أنت هل كان كقل الجميل إسا كله حفل ذي اليوم لما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت ومالين تاريخ قول فرحب انت وهو قرنك سومالي لان ما دام ايقالي جمين ايان دفع دي صدحان شغقرا وحالا جينا يا عيد كستو امان تهالك فرنداء اني جبهي سنتهي دريمي سنة جبه وضالي نمو برنامج كشغقرا وحا اقول نبر ويهي برنامج يرى تيرابا قدن إذن لي ربا شقا أبور كالوغو سمعين أيو إي آي كومد ووضو أيو متكم بدي يهي لفدبر لأو يهي برنامج كشقا قرام وحبضا وآنكو عرال لها وكل قد بيا وايا وحا صوكو بي فيليكي سعودي حتى يبقل يبقال إيو معنى بتهي وحا سجعيلا هاي حال قضب وآنس لأي هاي سامين تيسو إن بدن أي شيء دون تا إن كحص قلب كسوة حاوية هاي برنامج كا شقة قرن جود أهم بوح بدري قاد في اللي قلنا قن شري شقة على الدولة ديت كاسو كل جاية إن كشوبة علاية إن كتلاح شوبة إن كبوه اللي شوبة إن كهرجيس شوبة أي قسم يهين إن نقول شقة على الدولة ديت dalnaa wuxuu ku dhismaa cadaalad madaxweynaha uu uga mahadcelinayna jisaaka laa khayran baan u leenahay waxa iyaduna xusid mudan markii la bilaabayo barnaamijka shaqo qaran in dad badan qabeen ama ay oran jireen barnaamijkani barnaamij soconaya maaha laakiin waxa alxamdulillaah in maanta cid kasta indhaheeda iyo dhagaheedu waa arkaan oo maqlayaan oo arkayaan faa'iidooyinkiisa iyo horumarkiisa waa soo koobayaa waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo waxyaabaha ay xukuumaddu ka qabatay shaqo abuurka dhalinyarada intii ay jirtay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne muuse biixi cabdi ugu horeyn xukuumaddu waa shaqo abuuraha ugu weyn ee qaranka shaqaalaha dowladdu waxay marayaan 22,000 wayna sii kordhayaan sidoo kale xukuumaddu waxay soo saartaa shuruuc dhiirigelinaysa shaqo abuurka dhallinyarada si private sectorka iyo publicuba u abuuraan shaqooyin wax ku ool ah madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo golihiisuba waxay dhowaan ansixiyeen siyaasadda shaqo abuurka dhallinyarada jamhuuriyadda soomaaliland si loo jiheeyo loona dhiirigeliyo mashaariicda shaqo abuurka ee dalka sidoo kale golaha wasiiradu waxay ansixiyeen siyaasadda shaqo qarbinta dhallinyarada siyaasaddanina waxay xallinaysaa xaqabadihii xirfad la'aaneed ee dhallinyarada haystay waxaa isbeddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka shaqaalaha rayidka ah si loo ilaaliyo xuquuqaadka iyo cadaaladda shaqaalaha rayidka ah waxaa iyaduna meel fiican maraysa
xeerkii iyo siyaasadii hawlgabka shaqaalaha dowladda xeerkan uu abuuri doono marka la dhaqangeliyo fursado shaqo si loo buuxiyo kaalmihii dadka duqoobay ay ka hawlgabeen waxaa madaxweynaha qarab ku sameeyey sanduuqa dhallinyarada Soomaaliland sanduuqa madaxweynuhu wuxuu u qoondeeyey sanad kasta miisaaniyadda in loogu daro 2 bilyan oo shilinka Soomaaliland waxaanu ku baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa shaqo abuurka dhallinyarada inay ka qayb qaataan sanduuqa hadday yihiin ganacsatada iyo hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah xukuumaddu waxay akhamaysay ajaanibka ka shaqeeya dalka si ay fursadaha shaqo loogu ciriiriyo muwaadinka shaqo doonka ah intaasaan ku soo koobayaa iyadoo ay tiro badan yihiin waxyaabaha ay xukuumadda imika jirtaa ka qabatay shaqo abuurka dhallinyarada dhammaantiin hambalyo hambalyo baa la idin leeyahay guul baan la idin rajaynaya wasalaam بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مدحوينا جمهوريه الصومالان وانا مصبيح عبدي ابناء قولها وزيرنا طرياشا عيد مضى ودومياشا جامعتها ورا سابقا قبلها دمانياش ارضي الشقاق ران ايمان تدمينسا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مولانا يال hadalkii waxa dhameeyay ee professoradii iyo raggii aqoonta lahaa baa dhameeyay anigoo ku hadlaya maanta magaca taliyaasha ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan marka hore hambalyeynayaa dufcadan saddexaad ee shaqo qaran ee maanta dhammaynaysa oo aan leahay oo u ducaynayo oo leahay nasiib wanaagsan allah garaasiyo waddankiinana nasiibkiinana allah wanaajiyo waa ku wanaajiyo wadda weynkaan joogee mudan madaxweyne shaqo qaran hore ugu jiri jirtay laakiin maanta waddankeenna adaa noo bilaabay waxaana weeyaan wax faa'iido weyn oo intaasoo dhallinyar ah oo amba badda ku dhiman lahayd amba suuqa waruurinahay nabadgelisay ma wada kafayn karo dhaqaalahaynu nooma gaari karo hadduuse dhaqaalahaynu noo gaari lahaanay kuwa kalena waa loogu dari lahaa waxay leedahay shaqo qaran oo ugu horreysa qof inuu disibliin yeesho disibliinku waa waxa ugu muhiimsan wada madaxweyne waxa ugta madaxweyneyaasha adduunka ee waaweyn amba historiga soo maray dhammaan ciidan bay soo mareen amba shaqo qaran bay soo mareen amba ciidan bay soo mareen waxaa looga jeedaa qof inuu nidaam lahaado inuu amar qaadan karo inuu ishaygi karo inuu kala dambayn yeelan karo kala dambayntuna waxa ugu wanaagsan ardayda maanta hadda ka baxaysaa shalay markay soo galeen way nidaam kale haysteen maantana nidaam bay haysteen waad arkayseen siday safka ugu qaadanayeen raashinka siday isku nidaaminayeen way noo arkeenay shalay may lahayn laakiinse halkan way ku dhismeen waxaa dadka la yidhahaa magaalo waa kaawayad baa la yidhahaa magaalo waa kaawayado qofka way hagaajisaan ciidamaduna qofka way dhisaan way hagaajiyaan oo nidaam bay u yeelaan maanta ardaydani way ka wanaagsanaan doonaan marka shaqo laysugu yimaado kuwa suuqa jooga waayo nidaam bay raaceen hadday tahay waqtiga oy kala qaybsadeen oy waqtiga dhowraan intaasi bt intaasi waa halkaa intaasi waa halkaa intaasi oonay horo oon oonu ka suuqa jooga aanu garanayn nidaam bay waqtigoodu kala qaybayoga ay garanayaan waqtiga loo soo shaqo tagay ayay waxa laga doonayay garan karaan sida loo kala dambeeyo dowladdu waa kala dambayn sida loo kala dambeeyay ayay garanayaan maanta oonay shalay garanayn mudan madaxweyne waa faa'iido weyn waan adigu mahadsan tahay intaasoo ah ummada oo dhallinyara waan isleahay malaha ilaa de kuli ilaa 3 kun way ku dhawaanaysaa oo maanta badda ku dhiman lahaa inaad ka nabadgelinay oo qarankeenu nabadgeliyey haddii awoodda ilaahay noo siiyana ka badanna inaan wax badanna qabsan karo waa wixii awoodda waddankeenu qaaday waxaan aada ugu mahadnaqaya macalimiinta iyo guddoomiyaha shaqo qaran muadin
hawsha ay halkan ka qabteen ay la si wanaagsan u soo agaasimeen oo shalay maantii madaxweyne halkan ugu dafaqi ugu horeysay iyo maanta waxa uu dhexeeya farq weyn oo aad u ballaaran baa u dhexeeya dhan walba marka laga eego waxay ka mid tahay horumarka qaranka oo maalinba maalin ku tallaabsanayo ayay ka mid tahay madaxweyne waxaan aad kaaga mahadcelinaa hawsha inoo hirgashay in qeyrkeedii nala qabin amba halkii aynu ka nimid anay maanta una dhaweyn anay gaari koorin laakiin inagu waa gaadhnay oo ah wax weyn waxaan mar labaad u mahadnaqayaa ardayda iyo macalimiintooda iyo madaxweynaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah amaa bacd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu awalan waakhiran ilaahay waa mahadleh nicamkan aan ku naaloonayna maanta ina siiyey ay ugu horeyso nicmat aliimaani waalamn rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray baa la yidhi allahuma ina nasaluka alamna waliimaan amnigaa ka horeeya iimaanka because qof aan ammaan haysan oo cabsanaya iimaankiisu ma dhanna oo bini aadamka cabsanaya waa bilahan ilaahay ka baqanan ta labaad waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa hambalyana wadagaya madaxweynaha dimaradda somalilan sida carabka lagu dhuftay fikrad cusub la yimi oo berigii hore jiri jirtay laakiin hadda innaga inagu cusbay fuliyeyna waa shaqo qaran iyo madaxda kale ee qaranka wasaarada iyo ciidamada ah oo dugsigana ku jiro oo fikraddii si fiican u fuliyey gaar ahaan agaasinka guud ee shaqo qaran runtii maxamed xuseen muadin aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga iyo shaqaalihiisa waa nin cid weliba u joogsanaysa fikraddiisa si yar oo dhib yar oo macaan kugu dhiibaya waxna aan ka tegay waxna aan dhimaynin markaad eg oo mutawaadica arday iyo ustaadka iyo cid weliba isu soo joogaysa waxaan haddana hambalyaynayaa runtii dugsigan si gaara iyo dafcadda maanta ka baxaysood aragto markay naga yimaadeen iyo maanta in farqi weyn u dhexeeyo annagu waxyaaba gaaraanu bari jirno ka duwan tan waxna waa loo kordhiyey jidkoonina waa maanta uu ka duwan yahay waxaa jira caalamka kale meelo badan oo weliba dowladaha garbeed reer galbeedka u badan yihiin way leeyihiin wax national service ah oo kutan yacani isku ujeeda ama kaba yar admaarsirsan oo ah qof walo muwaadini inuu diyaar u noqdo marka loo baahdo amniga qaranka wixuu ka taakuleyn karayo apart from waxaanu isagu jirkiisa iyo aqoontiisa kala mooyey in laysu yeedho laba arrimood way garanayaan reer galbeedka weliba colka wax ku soo bartee sacadiyo waxyaabaha ugu adag ee masalan lagu qeybeeyo maraykanka laba arrimood baa u adag haddii nin madaxa oo siyaasad ordaya la yidhaahdo wuxuu ka baxsaday shaqadii qaranka oo markii loo yeelay uu ka baxsaday inta badan way dhaawacdaad oo loomaba ogolaado ta labaadna waa cashuuraha marka la bixinayo waxaa la yidhahda ninka madaxda ama shirkad ama qof ama koox haddii ay cashuurta diidaan oo ay bixin waayeen ama ka dhuunteen inaan musharax loo ogolay inuu noqdaba asalkeedaba imanka hadda madaxweynihii hore maraykanka waxaad maragteen maxkamadii baa lala madab ordaya intaa waxay qolada kale la doonaysaa inuu cashuurtiisii wax ka dhinmay si looga ah marka taa shaqada qaranka ah runtii in aad aad iyo aad dhalinyarta loogu sii bogaadiyo dhaqaalaydu waa kooban yahay laga fili maayo intii ku bilaabmay haddana intii in leegu lagu celiyo kolba laakiin fikraddu inta aan tamaru hayna ha sii socoto oo waxaan kula talinaa dowladda inaan fikraddaasi aanay runtii istaagin oo ay noo socoto waxa ah beri toddobaatanaadkiiba aniga iyo rag agaasimayaal markaa wada ahaada annagana lanoo diray tan oo kale inta lana geeyay meel shaqo qarano waxyaal badan baan ka barnay ta ugu horreysa saaxiibtinimada raggaanu berigii isbarannay ilaa magacidiisa lawada kuma jiro mar xeeladaha dagaalka layidhi barta oo afar kooxoodiyo lanoo kala saaray rag badan baa jooga hadda oo salabagaal iyo maxamed xaashi cilmi iyo col fara badan baan ku ahay hurin hurin baa haydo kabtan yar hurintayadii
gabadh yar culus baan noo madaxa ayo dhufaysaa badanay waxaa markii dagaalkii la bilaabay dhufayskiida ka bixweyda oo gaallaan baa nagu dhacday marka walasale baan gaaliya ka mid ahayd baan la qabsatoo leeda huruntaa waa la qabsaday waa wada maxaabiis maanta marka taana waa laydin kudhi doonaay arrimahan aada sii barta waxaan se idin dardaari dalinta waxaan lan lahaa difaaca dalka iyo xasiloonidiisu horta mustaqbalku waa dayarta waxaana ka sheekaynan oo dhan iyo horoobar idinkaa dhexdaya annaga waa nagu odhan jiray dalkan idinkaa dhexdaya beriga ingiriiska iyo tii soomaalida annaguna muuse iyo madaxweynahaya baan ku odhan jirnay berinta idinkaa leh wax badanna way ka rimoobeeno madaxweynayaashii shalay iyo kuwan maanta kan maanta madaxweynaha joogiba waa ardadii lagu wacdi jiray berigaa dalka idinkaa qabsanaya kii ubaana ku xilayaayo tusaale wanaagsan ayay idin yihiin waxaa la yidhaahdaa haddaad berinta doonayso iyo waxaad dhici doona ama sida soomaaliland noqon doonto maantaa la samaynayaa somalilan berita berita waxay noqon doonto maantaynu gacanta ku haynaa marka maanta aynu ku dadaalo idinkana dhalinta waxaa laga rabaa in qambiyaaladda taa aan ka maanta iska barateen ee aad barkateen xagga dambe iska dhigteen inaynu la wada dagaalanno xasuulinnida dalka inaad ilaalisaan daayarta idinka yaree tusaale u tihiin inaad idinkuna dhaqanka a barateena wanaagsan inaad iyadana u gudbisaan iimaankay ku jirtaa in diintaada aad daafacdo dalkaaga daafacdo maalkaaga daafacdo shaqsiga iyo qoyskaaga la daafacdo marka inaynu dalka usoo wada jeebsanno siminaaran ka qayb galay 2003 weli ma ilaawin sarkaal yaroo fiican oo aad iyo aad u fahmin badan oo madheere ka yimid oo boliisa ayaa waxaa laga hadlayay xidhiirka ka dhexeeya bulshada iyo boliisku wuxuu yidhi mandheere annagu berigaa duruufta maanta joogtiyati way kala duwan horto tusaalo applicable maaha laakiin dhinacday ka tahay wuxuu yidhi ninka lanoo keena imaka dhallinyarta lanooga keeno qaar baa wax laayay qaar baa wax dhacay wuxuu yidhi marka hore kow laba ma nidhaa tababar ma rab ma bilowno horta waxaanu dhahnaa waxaanu siinaa koors la yidhaahdo dibudadayn dibudadayn waa concept weyn xayadaankii dadnimada in badan baa dadkeenna ka baxday marka hore timahanu ka hayraa daharadaanu barraa markuu salaada tukada weysaysto iyo dad noqdo ilaahay aqoonsado innaga somalilan dadnimadii iyo dibudadayntii badankeeda waa qaadanay laakiin inta ay qabyaaladu jirto dibudadayntii nooma dhanna weli hogay bay naga dhiman baasha aynu tuuro dadnimadii oo buuxda iyada inaga hor joogta mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyeelaya madaxweynaha waxaan jecellahay in arrintiina hore usii socoto wax alla wixii annagu jaamacadu aan ku dari karana ama aan qayb kaga qaadan karana diyaar baan idin wabilahi bismillahi raxmaan raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane uuse biixaabti golaha wasiirada madaxda ciidamada guddoomiyaha hay-adda sheekha qaran madaxda kale joogta iyo mutasharafta ardayda maanta dufcadda saddexaad ee qalinjabinaysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan filaya in arday fara badan oo jacadda arkiis ka soo baxday ama jacaddaha kaligiis ka soo baxday halkani fardaa dhammaan jacaday ka soo baxay waa joogay dufcaddii koowaad markii halka laga saaray saddex sano ka hore qaabka xeradu maanta ahayd ama meeshan imka tababar ku ahayd iyo qaabka maanta ay tahayna waxaa u dhexeeya farq weyn baa u dhexeeya taasina waxay ku timid waxqabadka hay-adda shaqo qaran ay qabatay aad ayaan ugu mahadnaqaya maxamed xuseen maanta kolley sanadka anaga waxaa loo yeeyay toddoba iyo konton hablood oo weli aan dhamaystiran hadda kusii jira intii ugu dambeysay ku jira ayaa jaacadda jooga oo jaamacaddu waxaa ku soo hushay macalimiisiya barnaamijka shaqo qaran in badan waxaan ku dardaaranay wadamada aynu maanta daawanayno ee horoomaray waxay ku horoomareen waxa weeyaan markii ay u ardayda la baray qofka bini-aadamka waxaa loo yaqaano wadaniyada markii la baray maanta
oo ay xukuumadda maanta madaxweyne Muuse Biixa Cabdi hogaaminaya ay bilowday waqti barwayn jirtay laakiin muddo dheer bay kala badan. Waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa oo sida hadallada maanta meesha laga jeediyay ay tilmaamaysaa in dib loo noqday oo raadkii maanta madaxweynuhu bilaabay lagu taagan yahay in horumar laga sameeyo waxa loo yaqaano wadaniyadda. Ardayda yaryar ee la geeyo KG maanta ilaa heer jaamacadeed kuwa jooga waxa loo soo dhigaa waxa loo yaqaano wadaniyadda. Dabeetana qofka moodkii uu baadisay waxa loo yaqaano wadankiisa uu gartay. Idinka maanta waa taa la bilaabay difaacadii saddexaad ee bilaabay ayaa maraynaa. Waxaan filayaa inay idinkuladaa dejin doontaa oo ay wadanka oo dhan ku baahi doonto curriculumkii ababarajigoo la dejiyey waana la bilaabay bakayn lagu dabaqo jaacadiyay iskuuladiina. Waxaan rajeynayaa saa la tilmaamay in wax badan ay ka bedeli doonto wadanka. Waanay ka bedeshay oo hadda doorashada dhacday lafteeda waxaa isdayeshada qaran lafteeda raad weyn bay ku lahayd isbedelka ku yimi oo deemaayarka ayuu markaa ka tegayba shaqa qaran uu ka soo baxay. Kalaynaa dhacaysa hadda biraabantay waxaa rajeynayaa inay wax badan bedesho hadinaa ka dhigo. Waxaad arkaysaa wadanada kale markaa diba ka tagto qaabka qofku u tiragelisay ee loo tababaray haddii qasabada meel ka burburto dadkaa sabaynaya iyo dowladda soo gaaray inay waxa laga yaaba inay dowladdii baa sabaynaysa markaa dowladdu waayo qof kastaa dowladdu ka midti qof kastaa waa dowladdi. Hadda soo haysatay in dowladdu ay tahay madaxweynaha wasiirada baarlamaanada dadka dowladda shaqeynaya maaha adigu rabo dowladdaasi ka qof kasta waa dowladdi kaadarka sax xashiishka xataa meel taagan qofka waadinka uu qaadayo ibadan baa reer yuu laga dhaadhicinayaa bal dhasbiika ku tuuro xashiish. Waxaan rajeynayaa waqtiguna uu kooban yahay halkan nagu warbeerto filimkaa dokumentarigaana waxa ku dardaarmayaa imanka la sameeyey in la geliyo dhammaan websaytada jaar ay leedahay wadda ku leeyahay meel kasta in la geliyo youtubeyada la geliyo saag loo daawado sabaatuna la daawado meel kasta laga daawado waayankaasu raad badan ayuu leeyahay oo isbedel dufcadda. Waxaan rajeynayaa dufcadda soo socotaa inay ka kadisaan doonto dufcaddaha soo socda. Aad baa lagu badnaadeeya xukuumadda barnaamijka ardaydana waxaan rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaana rajeynayaa isaa laydin sheegay kiraaradii koonkoobraa ee dadkii kala dhex yaalay ay burburisay oo ay dadkii dhinac wada dhaqaajisay. Aad ayay u mahadsan tihiin madaxweynahana aad baan ula dhaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan gaardis maanta idinla raaco waan jeclaan lahaa laakiin jilbihii baa ayaa yeeli waayey. Mudane madaxweyne, madaxda kale, sharafta leh maanta halka joogta, ardayda quruxda badan ee maanta dufcadda saddexaad ee loo xidhayo agaasimaha shaqo qaran, madaxda ciidamadeenna, baha saxaafadda, marwooyin mudanayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cilmiga farxad badan ma jirto. Taariikh malaha aydinaan ogeyn baan maanta idinka waramayaa. Xalane markaan ka soo baxay 67-kii waxaan ka mid ahaa 11 haweena oo sanadkaa xalana galay. Laba uur bay lahaayeen, meel baan u fadhiisan jiray. Dufcadda labaad baan ahaa, ugu horinta labaad baan ahaa. Naanays aydinaan iyo qoonin baan maanta idin sheegayaa. Cali halgan baa la yoodhan jiray. Malaha shukri baad ii taqaanaan, adnaad ii taqaanaan. Cali halganna beri baa la yoodhan jiray. Waxaa la ii odhan jiray shaqadaa qaran. Anigoo marka horeba ah dadka jecel, disciplinka, nidaamka jecel,
هوش جعل وحي هيد فرصة أفر بلود السيسي إيران برطل لبقل أوقف أوكالي أو ديسيبلين كان جعل هيد لبرئي مركان حالناك صوب أحمي وحي هيد وقتي دقالي دوترين أي بلاد بيان حلقان وحي نمت شري هل كنت هرقي سامع بنت حارون تندر وين إعيد المضل ما لم قلب وحي نمت شري إلا بدل قد دبدا نمت شري إلا تدبدا ستين دهب النمو أو أن كنت أبري شري عيدا كان كحرائسنا أكاديمية عيدا كان أو أن بري شري gargaar ka degdeg ah tutahayga soo gashan jiray labada diban jiray laba iyo saddex macallin oo kale ila socon jiray waxaan u bari jiray gargaar ka degdeg ah waxaan jalaan lahaa inaan ku daro hawlaha la baro in gargaar ka degdeg ah aan la baro jaamacadda idna aadanna waxaan rabaa inaan taa ka kafaalo qaado oo aan ciidan kale u soo diro si gargaarka degdega ah loo baro hadday ciidan galaan iyo hadday hawl kale galaan iyo hadday gurmidooda joogaanba kolley waa aqoon loo baahan yahay waxaan jeclaan lahaa anigoo halkaa dhigaya TIA-nimo inaan la soo baxo tii wasiirkii hore arrimaha dibadda waxaan jeclaan lahaa horta waqtigan wasiirka ahaa inaan fursadaas oo kale aan heli lahaa way adduunka jira ma oga Somaliland nadaamka iyo dib u dhiska ay samaysay iyo dib u dadayntii imika u lahaa Professor Saleema ee aynu ka hawlgalay dib u dadaynta la-aanteedna hawshan oo kale inooma suura gashay marka aan afka ku hadlo waxaan jeclaan lahaa inaan فهي مدرو بل دويت وحن نجيسنا يدد لها تالا دايلا اي انو هرقيسا كرديسي اي ايو كرديسي نددكي دلك الحريدي اغومه ابياشو بريو يكد إلا حسوستو او مركلا اكبر يفاتح الله اخريو او لحسوستو كالنتي اي كدقلين حريد دلكينا هدى اينو بغنكن او دولار aynu taallo ugu samayno dad bay la badnayd oo lahaa maxaa loo khasirayaa maxaa loo khasaaraynayaa lacagta intaa la-eg dadkii intaa lahaa waxay ahaayeen dadkii intaa in ka badan ku khasiray inay dalka dumiyaan markay yidhaahdaan 100,000 cisbitaalo idin dhisi lahayeen maxaa taallo ugu samayseen isbitaal intaa ka badan ayaa dagaaladii nagaga dumisay miyaanay taasu badnayn magaalooyinan baad naga dumiseen hawshii aad u gasheen dumista duminta Somaliland miyaanay boqolkaagu ka badnayn markay yidhaahdaan taalladaasu colaad bay beeraysaa oo waxay xusuusinaysaa colaad bay dadka soo xusuusinaysaa oo talo diyaaradii halkaa madaafiicda soo daadinaysa tolo ma kal gacan bay beeraysa waxaan taa idin xusuusinayaa Soomaalidan dhuma difaaca oo kaliya qori nadaam baa lagu difaacaa discipline baa lagu difaacaa hawlkarnimaa lagu difaacaa daacadnimaa lagu difaacaa dal jacayl baa lagu difaacaa waxaan doonayaa hooyo imika TIA nimaanta leeyahay dalkiina dal ka wanaagsan afrika kuma yaalo yaan laydan nacseelin internetka dadkan soo geliyaa manfac ugu xun waanaha internetka weeye aniga kana la hadlaysa malaha 10 facebook ba iga sameeyeen oo intay sawirkayga ku dhajiyaan ayay afkaygii matalaan oo ay ama dowladdayda Soomaaliland aflagaadeeyaan ama waxyaabahan afkaygaba ka soo bixi kareen ay ku sheegeen iyagoo sawirkay ku dhajiyeen markaas siyaabo badan baa laydin khiyaamayn karaa dhalinyaro
نقطة كوا مر والبابا مر والبابا تحدر حول الأولى وحي دلك هذا القدر أيا دنت هذا القدر أيا دولت هذا القدر أيا شريتان كذا ودنا إلى وحي الله مركا ما هدنق يدعو أنت ما ودك بتجيا أما أنت وجه الرئيسي ما هدنق وجه الرئيان وحا وحالة برحوينا هنا مدن موسى بيح عبدي إلهي كرنسي يبا ما هدعلا ويستقى الدسبلين له هدنو أهان لهانا يستقى وقف دسبلين له مو قيمة يان شقطر القيمة إلا له أكبر قوة أمانيا ما دام أن كان دأوين هنا أيهيب وأنكم دعايليا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله مدحوينها حبناها قلها وزيرها مدحت قيل مضى مدحت جامعاتها لأن يرضى قد يتبين ساعة المانتا مرت الشرف تفرح بذن له ودنياني مروي موال السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركبوه الرسيلة سبحانه وتعالى معد السكر الحمد لله مركب لبعض وحمار ونحكي بهم هذه العينية المتحوينها ويسوق الفكر كان لها وحنكروا هم كانوا بهم هذه العينية عيدا ماذا قرنك قدهان قال عنا أكاديمية يم الأحدين وحنا كان كهم بعيدة يا كريدة يم علمين تيدا يرد يرد أكثر جبين سبب ما أنت مدحوي ميزانية دا وحموق إياه صدح قيود ومشاهد يهوى السعودسين يا مشاهد مشاهد دوام ما قش وروح من الإنسان المدلل شغل قرن روحي لو كنت تفتح مشاريع وي روح اي مكفت عليه دون مدلل قف مضغط مكبر مدى حوي مدى انتهي ودن كاجيني ودن كاسويس الان مجالة الجنيفا وكاكاكا كاي شير تذكي نسينا اي لكشرز كوا حكم الان المعلنة ويقول لك شيئاً تي إلا ويحسس يقول هاي ويقول لك مرة وهو الرئيسة أنه هذا الهير سويزة لأن هاي مقا من نوع مشكلة الشقالان العالم لكو بحسن وأيو اللي يرد يدا بقول كيبا كنت أنه وحا نوجي هلينا فرصة مقعن بقول كيبا كنت أنه كان عدا مجالي ويقول لك أنه لها هاي الشقال قرم شغلة كان لبى فائدة أيام كهل لابوري مدوح الروح الموضوع إسا قرن لماذا يمن لماذا ويوا أفر قومي ذوي ومدوح الروح هاي لغة سوكاية وحكرا الروح أن كفى إن شغلة قرن ديسبلين أيام كفى إن لابوري حالك ديسبلين هو هي المهمة رمتي مدح ويلمان تودن كينا وحكي الشغلية تفربضنا الجنبية وحكينا ده الصومالي لا درسة حتى لو يدسوا حلو كنا نقول الصومالي وعين شقاره اللي هو مدري وعين وحكورنا أما حرف ديوان الحين ده كنا أما ديسبلين كبار العين مركان قال يصير من ديوان نادي المهم من حول البلد وهاي قرن ما ده وحى أبو ريتشرو سكين يشتغل على يلا ده سكولة دي بورين كها تيحة يا بير يا شيخ يا عنود يا أدوين سكولة بورك هاي سلاها سكولة اللي مكوين لك بابين وحينو بدري من دون إن شغل قرن ما يقوم بتشارونتي وضفت يا سكولة ماذا حوالي وحن أنا أسوي شيء لها برنامج كشغل قرن إن لبش شيء لبطلق marka uu horeeyay dhalinyaradu laba shay bay leeyihiin oo qiimo badan minna waa aqoon minna waa dhalinyaranimada iyo demuqraad awoodeed weyn labadaba waxa loo baahan yahay inaga faa'iisto mashruucan shaqada qaran xagga aqoonta madaxweynuhu waxa uu lahaa lagu daro barnaamij
dadka lagu barayaa Soomaaliga sida waxaan loo baro waxaan loo akhriyo way dadkeena boqolkiiba konton waxaan ma akhriyo waxaan ma qoraan waxaan rajaa soo jeedin lahaa qof kasta oo shaqo qaran soo mara inuu qof aan waxna akhriyo waxaan qorin uu baro sida loo akhriyo lana qoro raadinu madaxweynaha kale soo jeedin lahaa in muruqooda laga faa'iidaysto oo toddobaadkiiba maalin ay qabtaan hawl aynu ku dhiseenno kaabe amba biyoxileen ha noqoto amba ceel ha noqoto amba wax kaleba ha noqotee amba dhereyma ha noqotee waxaan ku teelaa madaxweyne in qof waliba arday waliba uu geed beero hadduu arday waliba ka tago geed iyo qof waxaan akhriya waxaana bartay reer buu reebaya marka arrinta waxaan jecelaa labadaaba in lagu daro madaxweyne ugu dambeyn qof waloo kuliyaddan ka baxayba waa safiir safiir buu yahay akaadimiyada hadduu xumaadana madaxxumadu waxay soo gaadhisaa akaadimiyada hadduu wanaagsanaadana wanaagu ku soo gaadhay akaadimiyada markaa sharafta iyo karaamada akaadimiyada in ilaaliyana waan kulantali lahaa intaasaan soo gabagabeyna assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوينها جمهورية الصومالاند مدن موسى بيه عبدي حبناها قراه وزير ردم مدحت جامعة دها مروادنا آدم بروفيسورة جامعة دها الرئيسية عمودي نرشوغا مدحت كسعطة هيئة حقوق الإنسان مدحت جنرالة عيدا مدى qalabka sida ee Soomaaliland dhalinyarada maanta halkan ka qalin jabisay inuu ugu dabaaldegayna xafladooda ee shaqo qaran aad iyo aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaayo nahay waxaynu ka warhaynaa lixdankii xorriyadeennu helay inay naqal luntay waxaynu ka warhaynaa soddon sannadood dabadeed inaynu mar labaad xorriyadeennii la soo noqonnay waxaynu ka warhaynaa inaynu qaran dhismaayo nahay barnaamijkan caalamka in badan buu soo wada maray waxa uu ka mid yahay budhigga halabuurka ayaa loo baahan yahay qaran kasta oo dhismaaya in halabuur la keeno oo wax lagu kordhiyo barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada halabuurka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland xukuumadda maanta joogta ay hindistay oo kow ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inaynu samayno oo hindisno oo hirgelinno barnaamijkan la yidhaahdo shaqo qaran sidii halkan raggii ka hadlayay u sheegeen dad badani waxay aaminsan dadka in badani waxay aaminsanaayeen barnaamijkani ma hirgeli karayo xukuumadduna markii ay arrinkan ka baaraandegaysay la qorsheynayay culayskeeda iyo dhibteedu ku lahaa kow marka ugu horeysa shaqada qaran qaran oo difcaddii ugu horreysay ay ugu badnayd tii ku xigtana ay ku xigtay tani maanta ay ugu yar tahay meesha kow uu ka imanayo dhaqaalaha lagu hirgelinayo barnaamijkan shaqo qaran bulshada caalamka dad badan oo inala shaqeeya waxay u arkayeen inaynan barnaamijkan fulin karayn aad iyo aad ilaahay axaynu ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu barnaamijkan fulinay xukuumadduna ay barnaamijkan berigii dhowata markii dhaqaale burburka faraha badan le uu ku dhacay dowladaha reer galbeedka ah ee ay soo saareen wixii la odhan jiray samata bixinta dhaqaalaha waxay odhan jireen kelimaadkay isticmaali jireen marka afkeena loogu tarjumo waxa guntigijska jaamacayn xukuumaddu samaysay oo wasaaradda maaliyadduna ay qayb weyn ka qaadatayna waynu aad iyo aad bayn ugu mahadnaqaynaa waxa runtii tusaaley noogu filan oo aynu baractical ah inankii da'da yaraa ee halkan nagala hadlayay ee barnaamijka lagu furay ee hadda ku soo baxay golayaashii doorashada ee guddoomiyaha degmada ceelafeyn imika kaa meerka ceelafeyn xagga baaxadda dhulka marka la eego waa degmada ugu ballaadhan waxaan ku idhahday dalka Soomaaliland ayaa inoogu filan higsiga iyo dhallinyaradeennii shaqo qaran ka soo baxday inay halka ay marayso qodob waxaan odhan lahaa dhallinyarada shaqo qaran
قدمنا وحن أورن لها دفك مسؤولين تها سومالي لان من جامعاتها كان عصادها أحزاب السياسية وهيلك أقويهنك انت أنا قيبة المسارن للي يردو حلين هاي بروفيسر سليمان ورنتي مستقبل كايدين كالي دائما كبروفيسر كنا وفرنايا أرجعي سيومد حوالينا وفرنايا أنا قلنا مكان كنا كهضيا جنرال كاسو أرجعي هنا وفرنايا واتريا إذا كاسمين وحوالي مركا مركا استدعى ير مستقبل كسوكر أيام ومد والبوي نكي هندسي علمي كان في السجس كالله يراقون قولة الدبرياشة الروش كهي سخاروف لورنجري أيها بالليارة اسمو قبطي إن انت عشوية قروح بدن تايوة لقى قروح بدن يعني قروح دي بالله دالي سيدة هبليه إن هل كافر نيو قروح دا بدن لأيو هبليه هل كان إده هيا نقل كي نوغ عيارة أيو ميتكو أسوه كراعة أيها الله فصير أيو إن قروح دي بالنقوه شيء وايو سيدة بسرشا قروح دي الله دلي مركي وحو قرأي قروح دا قرن ميسان يا قرن ميسان سخارف باويني والله تروح نقول قروح دوا محيط قروح دوح ونوار دليار النبات دوح على السؤال شيء دي كمان شباب محيط ويدسن إذا أنت عشان قروح ده دي سبق قبلنا تبغى قروح بدت هاي بلوه كمان غير يوروبا بلو آيس آ بلوند آ تما عد وكمان قروح بدن بوري لكن مين بعنا لا قروح بدنين ومين مدوه هو قبل مدوه قروح دي سو قبل مدوه بيكشرته مين بع عربه هو قبل عربية ده بيكشرته بلا يقول بتاعك تاجن وإسلام كبودي تاسو ما كيريدوا قروح بدني سيدا إننا إحنا بري دو ديني من إسرائيل دل يراداي قروح دوار دل يران نمادا يان دل يران نمادي إنه إذا كقلوا من عدلة هاستي هلكن لقى جهل داعي الله يسكبر نور ما يقول إذا فنانين تويل هاي قرادة نور ما يجي معلمين دين مقر دفعاته إنن دور الشيء ده تبكو حلته ما يرى صباحي كوا كوحي قوائن البرلمان كصباحا كوا الدبوحة اللي دين عربين ييني مدحوين يال كصباحا فيلم كوحة كموقنا ييني بروفيسر الدروس تيرنا كصباحا أسكري نمال اللي دين كوحة دين ما يلي إذا شيف سكيل اسمال اللي دين برايا كفا يريستا وحان لها النهاية معلمين تيه شام عادا هيدي سوبر بارينا دي أدوان وقوم هاتو قينا ما دينك محمد عبر وداك جينا آدي آدم نقول ما هذا قيام سيد آدي آدم في عن أي أبر باريين كل جدا شق قرنا آدي آدم نقول ما هذا قيام شنار النور ثاني أهون تيد أكاديمية إذا ماذا هر كان شو جا الله بلودين أو قاعد تيد كوسة هي درس اللي تينو إذا قاعد قبسينا آدي آدم نقول ما هذا قيام كانوا تايك قاتن وحن مركا جد جيم شقد قدم كان أورانا يدل كأن مسؤولين تيه وحلا جمع مرمانا إني إنه برشدين لكل رجل إنه وحهر مركين ومديت كتره وإنه كلا دولنا هاي رأيين إنه كلا قبنا أحزاب سياسية إنه كلا لنا هاي أفكار سياسية إنه كلا آمسنا هاي لكن قرنك مدبو إنه هاي مركا قرنك باسمه إيسا قرنك النبات قلية ديسا أي الله جمع مرمانا إني إنه ميلو قسو وقصوده تشيدنو إن النكاكو وده تعبنو أدبان وهم بريانينا معلمين تي دروس تي ذكرة قيم قادتي يسراكيش معلمين تي هالكن قعدتي ذكو هايسا آدي أدبان ومهزنتيهين شغدي اللي باكا صباحدين قرن كهو مدن باقبتين آدي أدبان الدين هم بريانينا تدكا صورنا باصوة سعرتين للي يرد أنو حنو لأنهاي إلهي وحن كبريانين ومستقبل كينا يدينها قاتشيو إلهي وحن كبرينين مستقبل كينا يدينها قاتشيو بدحوينان هذه أدبار وكما حدنا قينا الحمد لله إلهي ومحضله هذه أدبار وحن برينا يا شغقر يسمه هودا هذه أدبار وحن برينا معلمين تودا إياتي تابرتين أرددا ما تقلي جمسي حن بريو وحن هذه أدبار فرح سرع مانتا إنها الدور كسو مال اللان يا أقوليها الكودي يدد كيو قمضنا حقا تعليمتا حقا مامون حقا وعيارك اي كرسو بهم قرين للي يرادا حفلو دا حريتان كا دفعدي صدحات اي شغاقرا وحيرتا اي هذا الانتي اللي سورا لها
laga hadlayaa xafladda maanta iyo qaranka waa la yiri intii hadashay sidii fiicireedo hadeen halka ay ka qaadeen ma ka qaaday halka ay dhigeen waa dhigay koo waxaan u kacay inaanu ku dhawaaqno in maanta ay soo xirantay tababarkii iyo waqtigii la carbinayay dhalinyarada shaqo qaran ee dafcadii saddexaad maadkooda waxaa kaloo halkan soo taagay inaan sheego in dhalinyarada 300 ee nimada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka qaranku saacad uu yeelanaa ay diyaar u yihiin markaan soo koobo wixii maanta ay noo sheegeen odayaashay noogu aqoon badan iyo dadkay noogu aragsan in badan baa taariikha laydinka sheekeeyaa in badan la baalaa mustaqbalkeedi waxaan doonayaa qof walo Soomaaliland hiba da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Soomaaliland gaadho 12 sano soo socda dad badan oo halkan jooga da'ahaan 12 sano soo socda talin maaya hadday nool yihiin oo noolosh gaarsiisana wax laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin dadka la rabo inay ka fikiraan 12 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka da'dhexaadka ah dhalinyarada shaqo qaran jaamacadaha ka baxday ee ka mid tihiin kuwa badan ee kale ee aan nasiib u helin halkan iyo aqoonyahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay waxaan jeclahay inay ka fikiraan Soomaaliland 30 sano ka bacdi markuu qofkaas 60 jir gaaro sidee buu doonayaa inuu ekaato haddayna taa ka fikirin oo aanu qofka higsigiisu halkaa noqon oonu cimrigiisa iyo daadsa ay soo eegin waxay la tahay inaan mar fogaarin waxa kaloo ku dardaarayaa inuu mabda'eenu ahaado ilaahay wuxuu noo abuuray bini'aadmi waa abuuray waxaynu nahay khaliifa khaliifa wa baawar adduunyada inaynu maamulno bini'aadmi ilaahay u doortay qur-aankiisu ku sheegay mar haddii karaamadaadi na siyood bini'aadmi nahay haddaanu nahay Soomaaliland inagoo aayada raacayna qofka Soomaaliland da'du yahay halku joogo waynu ka fakiro haddii ilaahay xilkaa ku saaray xilkaa ka soo bax maxaa ergaa laga soo baxayaa wax kasta oo bini'aadmiga ama noolaha wax u taraya inaad ku tacabto tacab xageed ka bilaabaysa ciiddooda ilaaliso noloshooda ciidda ku xidhan geedka oo beerto noloshooda geedka ku beerto qofka bini'aadmiga ah oo ku kasta uu yahay midab kasta iyo diin kasta uu leeyahay wax tar mooye waxyeelidsa aanad ku hamoonin maxaa taa garab yaalla haddii nolosha abdaa qaadano oo caalamka diimaha samaawaawiga falsafadaha dhammaantood taa isku raaceen maxaynu ku darraaya garab socda waxaa ka garab socdo kugu waajiba inta kharribaysa ee baabiinaysa inaad ka hortagtaro waxa saaran mardad khaliifo tahay marka waxaan isku darnaa Soomaaliland haddaynu nahay inuu ahaado mabda'eenu noolaha waxtar adduunka waxtar bini'aadmiga waxtar wixii waxaa wanaagsan kharribayana ka hortag inaan mabda'a ku shaqayno oo aanu intaan ku soo koobno maanta dardaarankeenna waa intaa wixii wanaago u hiilisaan wixii xumaana ka hortagtaan iyo darkiinu ka fikirtaan 30 sano ka bacdi xaggeeba noqonaya iminka waxaa laga yaabaa dhowrayaa tajribaatihiin shan iyo kontan markaad gaadho xaggee doorsadarkaaga inaad geyso markaynu taa isan garanayn horoo mari karnaa ayo masii qaadi karnaa waxaan u mahadnaqaynaa dadka noloshooda kun intii badnayd 180 huray inay dalka horoo mariyaan ee halkan ka hadlay ee macalimiinta brofesarada ee aadnale ee jeneraalana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan ku soo koobayaa qodobka taariikhda aad ugu noqdo ilaahay mahadi waxay noo hirgalay oo dhammaad inoogu dhow hooyadii qaranka taariikhda Soomaaliland ama muusiyamki waa isma dheer taariikh gaar u leh waxa weeye khayriyadii laga bilaabay Hargeysa inay isku timaado odayaasheen oo ay ku tashadaan oo darawada ka tashadaan
وحبه المصابرين هالجبهة المصابرين تاريخ هاي سوارة ما أنت وحبرك الموسم كي قرنك وحبه هي تاريخ ذلك أمور اللي جوا الضيم قرو وتاريخ ذي الوراق يعني ما توه هاد ما نلقوه وقف ولا بكن جيست قريب تيسا ساعة وقول إفران قاطر ضد كأنه إيمان هي يدا يرتين حرام ده ميسي تدور يا إيران ضد كأنه جورا أسبره ما أنت وحبرك الموسم قرو كسر قريب له فلدن نكمل أن يردي ذلك لبعتذر من صومرتين isagoo aroos la xiray dil lagu xukumay 27 sano soo dhameeyay hadaan hoos u soo noqday oo aan shaqo tagin ee hadana halkii ka bilaabay sama falka iyo dadka uu qaray oo shaqeeyo maxamed baaruud oo agudoomiyaha hay'adda xubarsaaka waxa jecelahay in dadkaas bartaan محمد يرجع لبلا واحد جعل المويز بكرك قريب قران وحاي صوم مريض كلو ورهوان سأنا دليل تيو كلو ودين أذيات بارك الله غير ما تي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.